السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ إذا لهانتي بأخيارتا وذا نغا داوانا إساي وحن سوغا ناي أمينتي أنوغا باراتين إنا نهوو دي سوان برنوار وحن نغا سوغا ري قدهان جيغا سومالي دي عالم كبا واركونا وحو دي كاقا إمانا يا استوديا تلفيشة كيستيرو كل أي مغالة دهر جيسا واركا دي ربرالي كنقضو حايدين لسعوسين دونتا أنيغو فيسا عبد الله ردا قضبض أغوة ويناتكو داوان دونتا واركينا نوحا كميدا shirkadda GTS ayaa ka jawaabtay wareegtadii madaxweynuhu kaga wareejiyay buuga gaadiidka sanad guuradii 67-aad ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu xusay magaalada Muqdisho wafdi uu hoggaaminayo Chief Aqil Cali Biirif oo ka mid ahaa ergadii jabhada Caare iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Ceerigaabo warbixin idinka diyaarnay dhalinyarada barata mihnada saxaafadda oo ku soo badanaysa magaalada Hargeysa. Guddida doorashooyinka Soomaaliya ayaa ka mahadceliyay taageeradii ay siisay beesha caalamku. Maamulka degmada Bardaala ayaa shacabka baadiyaha ugu baaqay inay ka fogaadaan suuq ganacsi oo ay xarakada Al-Shabaab ka furtay magaalada Bardaale. waa tahay daawadayaal intaasi waa qodobadii wararkeena ugu waaweynaa imikiyaatana intaynaan u gudagalin qodobadan iyo qodobo kale qadarada bulshada